الحمد لله رب العالمين إلهي بقى مهضي أخيارت هالكا نسوك التمد يرد أنا قالها صور دروح تاني كي ذاتك أوي أنا بقى هذا الكبرابة أيانو قعي ما أنت ساعد كل وكو دي مراها وحالنا إيه كيني باق لن يردينا وهو قامنا أيو عبد الكريم أحمد موغي أو إمكاها مشرحي وقعدك بدا مقالة هرقيسة ee record aan horo loo dhigin umarayn maayo inuu jiro murashax yurub iyo meel oo adduunka ah cod inta leeg kaliya hela oo kale media ka dalbaday waxaan doonayaa arinta oo xaqii cod bixiyashina doortay la hortaagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhaxgalo marka anoo taa ka jawaabaya isla saacadiiba waan raadiyay inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay ina kale mar haddaad baaq dee hawada soo marsan anugu idin soo marinaay baaq hawada ee kale anugu twitternam idin soo marin maayo miran idin soo marin maayo ii kaalay aan ku qeyb hadalle arrintaasay ku timid marka koowaad aada iyo aada ayaan idin soo dhoweynaya waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangaray ama la socdaba guusha weynaa gaadheen waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan shacabka soomaaliland meelay joogaanba da' kasta erool iyo caruur sheekh iyo shariif miyiyo magaalo rag iyo dumar qurbajoog sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u galnay dadku markii niyad samaadaan ee calooshoodii si fayowdahay waxooda qabsanaan ilaahayna uu gargaaraa ilaahayna uu nagu gargaarayo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin taasina awood aynu leenahay maaha ilaahay baa inagu gargaaro nuuga mahadnaqaynaa inaguna caloosaan baynu ku dadaalay nabadu way noogu dhammaatay wanaagna way noogu dhammaatay ummaduna way noguma jeertay taa aynu ilaahay si aynagu siiyo waxaynu ku dadaalnaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayrad yeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la-aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalay in hablaas doorashada qeyb ka helaan annagu xukumad ahaan kootayn loo sameeyaanu soo jeedin golaha sharcijaa iyo dejintaa nagu diiday baarlamaankaa nagu soo diiday waxaan u howlgalay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhallinyarada doorashada inaanu ka dhaafno dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha haddana nasiib darro wixii waxba kama naas cadaan oo hablihii lama dooranin labaista xoriga doortay imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadayna xaqa aaleedihiin iyo doorashada ka cabateen wax allii wixii xaqdariya xadgudba inaanu kala hawlgalno in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii saxahayd waddo kasta oo la marinaya in loo maro waddo sharciya baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taagannahay wixii xuquuq ee doorashada ku leedihiin ee codbixintaa ku leedihiin ee miisaankaa siyaasataa ku leedihiin inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgalno oo waddada xaqa ah ee dawga ah lagu soo celiyo idinkana gardarra idin qaadi mayno oo wax gardarra ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya sharcigaasaa inoo dhex baaqii aad tidhahdeen cadaaladda kasoo dhex gala intaasaan ka yidhi qorshaha wadaan iyo waxay yeeli doontaan iyo waxay ila imanaysaan dee idinka idin taala kulankeenna maanta jawaabtii baaqiina ayuu ah annaguna dee midiyaha noo soo mariseeno ismaan arag madaxda xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahay inaanu ka jawaabnoono inagu daahin daaqaas sababtaan u yeelana waxa weeye xasaasiyad beelayn doorashooyinka dadka wax doorta cod bixiyaasha in badan maynu soo joogno xamaasad weyn bay qabaa adana codkaagi sahala muhayn waxa weeye wixiin waa la diiday marnama diida waxaagii nina ma diidi karo codkiinii iyo miisaankiinii xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo
لكن ده وحو شرعية مرتها أو بولتيجي أو هول بدي هاي سي تجن تدكين ارتاح لو أقعد هلا تجنا إذن كنا وحي أتبتين يوحى قلوا عن يفكر دينا ده وحي رتاح وقت أن تجنا ولا سيدي الجروبي أنا كل هذا أنا جيت هالسنة جرنتي مدحويني مركو هري أديات بانكو سلام يا وحنا كاغم هالنقيا سيد ملقيها له شرفت له كرامة له دق دق ساكا أيوم بهيد مركي عن شركة شرايد عن قبطي شركة شرايد نوح ودار راون ونوجا هاي وحول بين الشرع مران وانقدرين إياه وأنا الشاقي شركة شرايد وحيسا هيد باق عطسية إن الاحترامه عطك شعبك انت بدن وأنا جاي عضيسي سيدو كلنا باق ولا نمو حنو دري مدن ياشو قلها ديغان كيلا إلا دورتي وأن مركا يجنا سكرامي شرف له وقعد صديقنا يجونا احترامان دتك أنت بدني قف كأي عديين إن ما أنت الله قرب يستاجو مدحويني وأكو شرف حكومة دادنا وأوناج إن باقي نجي يمي عاد مركي بنوجس وشوابته وعاد نو يردو وسببتها عادوت هاي مدحوينها قرنكا وسببتها عادوت هاي وضيق الصومالي لان أنت أنا وان كافي لي وان كاجم هالنقيا waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay ee iyaguna wanaag uu la jecel Soomaaliland ee wanaag la jecel Hargeysa marka madaxweyne anigoo ku hadlaya magaci xildhibaanadina la doortay dhamaantood xisb walba ka sharxnaadaan xisb walba ka soo baxaan aad iyo aad baan madaxweynaha kugu mahadnaqayna waa ka mahadcelinayna in aad marka naaqbashay shacabka Soomaaliland wali ba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyay ee naga filayay inaannu u shaqeyno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiyo madaxweyne ixtiraamaya oo dhageysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dib ku hadlayn lahaa intii badnayd baa ay codaysay arintaha la soo dhex galo markiiba ka soo jawaabay iyaduna marka waxa waa sharaf weey marka dadkiina doortayna sidaa u ogaadaan insha Allah ta'ala madaxweynana inta hadhay وأنا إن شاء الله تعالى كل فريسن وأنا كل دمين وأقول له هاي شرعي إني مرته وأقول له هاي إني فردية بدن مرته وأقول له هاي إن مارت الله وضح الله وحنا رجيني أو إن شاء الله تعالى إن دتكنا ونكسن الدور شذا ونكسن أو دعضي إيه مدوبي مركي وجوه رئيس التاريخ ذا حلقف وجود عدي كونك استقوم مجال ذا يجو سكيلا ويقبيل كي حافظها بقى إن مركا إن شاء الله تعالى وحي رالكو يهينو ونكسني وقولها ديغان كعسوب لحضو ده كصوبحو وشغا ونكسن لو دقبتو يدو اللي مديسني هاي هرقسدين إن شاء الله هاي نمركا إنو لسانو ويا عاسم الدوي مقالة دي قرنك وي مقالة دي اللو دالها وي هول وين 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 باحل كان تال تدويت منك حلبان اللي دورتين حل وين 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 باسارا قفك مسؤولية دا قاضي أنا وحبوب بهاي إنو سكوضو تتكرير سومال لانو دن waxaan rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado qofka mas'uuliyadda qaadaya marka uu uma baahna inuu dhinac u janjeero inuu maartay xisbi gaar ah ku abtirsado waanu karaameynna xisbiyada aan ka soo baxnay waanu ka midnahay laakiin hadii de kuraasta aan u socono aanu helo umad oo dhan baan u shaqeynaynaa qaaran xisbiyo ku jirin baa jira qaar xisbiyo ku jira marka umadana sida wanaagsan khayr kale baan u shaqeynaynaa madaxweyne marka halka ugu dambeysa waa ku mahadnaqaya وناقا يدقدقا يباقا نوغسو جوابتي وانا يا هيدبا يدون باقا هين انا رمانتي حلوانو دو كرتسي فيسد كوغو نمادنو او كسو بوقانو مركا تنو وحن وقفا يديسين انا مدحوين بوقا شد يدا حقا نوغو لهيد انا يتحي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينها وزيخ ندا مدانا ياشا حلبان ندا لابدا قربا عدي كفر ندا مسؤولين تكالايا قرنكا مدانا ياشا هراء قرحا لما أنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا ملاينا يا مناسبة ده وحكولنا أنتي أنتي مدحوينه يجري. أنا عبد الكريم نسوى نقسم بواحد لي. وحنا لسه عنا وإنه جد جن وده قدرين إن والله جور ورسنا أنا كلفت إذا جور ورسنا قال إذا إن حكومته جور ورك أو جب بدن مدحوينه. وحنا ملاينا يا أنا ما كان دخترنا وان خيم. أنا جي مدحوينه هيو. أنتي doorashadu ay socotay dhowrkii casho intii ka dambeysay mala maalintii 20 jir ka badan waan wada hadli jirnay 10 jir ka badan waan kulmi jirnay waa mar doorashadu way nagu cusbay
doorasho laba golo waa maray muddo doorab ay nagu yara rafato xamaasad fara badan baa maxaan ku dhahdaa gashay laakiin waxaynu kaga baxnay qadar ilaahay in doorashadii shacabkeenna ummadda reer somaliland aan deere deere hirdo waxaynu maqli jirnay deere deere may hirdiin shilkaa gaari ee dhacay wadadan hargeysiyo maxaan ku dhahdaa berbera ayaa wax shila ka dhacay waxaa halkan inoogu yimi koob iyo 30 diblomaasi oo dowlada ka socda oo ay 8 safiirro dowlada waaweyn yihiin inta kalena safiirro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ay yihiin waxay inoogu yimi dhowr iyo 89 rag saaxiibo somaliland iyo dad adduunyada had iyo jeer loo dirto inay monitor garayaan maxaan ku dhahday doorashooyinka waxay gidigood ka wada markhaati fureeno imika socoto hadda way hadlayaan ayaamahan nimankii iyagoo gidigood maaragtay raayigoodii isu keenkeenaya in ay gidigood la yaaban yihiin doorashadii somaliland nooc ay u dhacday horta kolle waxay nagu wada waajiba dadkana hadii jar calafna waa intii alla qoray waxaynu u baahannay inaynu ilaalino doorashada wax fara badan baa somaliland inoogu siyaadiyay inaynu ilaalino waxaa laba ah lagama maarmaan waxa ah haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay 900 in ka badan ayay marayaan maxaan ku dhahdaa marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha maxaan ku dhahdaa baarlamaanka waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya waxaynu u baahannahay iminka ayaantii hore waxaan nidhi yaan la dabaal degin sababtaan loo aanu nidhi yaan laboo dabaal degin waxa ay ahayd maadaama waxa doorashooyinku nagu cusub yihiin ninna wuu guulaystay oo dabaaldeg buu baahnayn ninna da wuu dhacay wixii uu haystay baa ka raacay effortkiisii baa ka raacay marka xoogaa shimbira waaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale marka waxaynu u baahan nahay cid walbana inay xaqeeda hesho haddii kelmadda waan idin xasuusinaya haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin weyaayo wanaagina dhex oo limaayo marka waxaynu u baahan nahay waa tartan siyaasi ah waa tartan doorasho waxaynu u baahan nahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano in ay cid waliba ay hawsheeda samayso loolanka siyaasigii waa meeshiisa tartanada siyaasigii waa meesheeda wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay waxaa hadhay qodob sharci waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiyo golayaasha deegaankana anigaa fadhiisanaya cid kaloo fadhiisan karta ma leh anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada barasaabadu ee lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka law number 23/2019 ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan annaka horta intaasaa nagaga hadhay intaa waxaanu rabnaa si nadiifa oo wanaagsan bay u soconaysa qodob sharci baa dhiman qodobkii sharciya dhinnaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda morodishe hargeysa gobolkaa dhaarinaya burco cerigaabo laascaanood mid walba gobolkeedaa dhaarinaya maalintaa gobolku dhaariyo golaha deegaankuna mudduu yeelanayaa aniga muddadaasaa laygala xisaabtamaya golaha wakiiladana madaxweynuhu mudduu yeelanayaa muddadaasuu ku qabanaya waxaan kollay soo jeedinayaa qolada ay ku rafanaysaa waa annaka annaka waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto dariiq sharciya marto hufnaan marto cid walbana xaqeeda maxaan ku dhahdaa ayaa la siiyo waxaynu u baahan nahay waxaynu u baahan nahay had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa xamaasada doorashaduna gadood bay leedahay yaan gadood dadka la gelin taan ka wada ilaalin dadka yaynaan gadoodin waayo waxa weeye taani waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaara miyay soconaysaa miyaan ku fadhayaya
أنو مركا حن شعال لها إنا إذن كنا آد دلقاد إيا مسؤوليات سارتان أنا كان وحن نقوة شبا إنا أنو إلا لنا مسؤوليات الشرعيات إيا قلاياش هاو هاوشو دلقو مامولا إيا عبدكرين إيا دالي يرادا محان كورا داي تاقير ساد ياد بانو سود وين إيا آد ياد بانو هم بليين إيا كوا كالانا وان هم بليين إنا إلا هاي قول هاي نوغا وضردقو قد قلنا أنت دالو أنوغو مير كستولة دورتور حكومة ياون أما كل مية هكا صبحه أما وضاني هكا صبحه أما وعد هكا صبحه عدي واحد قرن ويدا خاصة بيك انت أنيق أحشر عقايدين كهالي ديار بان أنوغو أحي إن أتوس حفيز كي يقول تمادان ديار بان هيا دو حكا قرن ويدا إن كوميشن كي يدين لتقو ديار بان هيا هديا مدحوينة هو بهتان إن المدحوينة ده إسلام رهان تا عبد الكريم وحن إلالين يا نبت قديديو قدوت قدودين لسماعي ندو أنك سوور شيء ده إلا وسيرك داخلي كان حيا حيا لا يعبين ده حلو تده مر بان قدات كيدن قبنا يا ده هديك قدوت صباح مر كام حنش على إن تاني إنت عسيبة إن نجس وهير قليل إن أي إنه إسكت بردنو إن وضع شقين تيجي محنكو له داعي وحيا لهم تلفون بان سو صدري كرنا وين سو يمن كرنا وحبال للدريم كرا دريم هذا نوصي كرنا aan dareemada saxno yaan miidiyaha waxba la isu marinin aynu wada xidhiidhno aynu ka sheekeyno sideen hawshan u dhameynayno aad iyo aad baa u mahadsantahay.